gudoomiyaha gobolka gedo oo uu sideeriyay magaalada luuqo waana kulan uu isla qaaday maamulka degmada saylib oo odyaalka dhaqanka sida warkaan uu sameeyay kafiir oo abdunuur shakir kulankani oo ahaa mid isxogureysi ah isla markaana ay yeesheen maamulka gobolka gedo iyo kan degmada luuq oo ay ka soo qayb galeen salaadiin wax garad dhalinyaro iyo ururada bulshada qaybooda kala duwan ee ku dhaqan degmada luuq ee gobolka gedo ayaa waxa uu ujeedka kulanka u ahaa sidii shacabka degmada luuq ay ugu qayb qaadan lahaayeen horumarinta degmada iyo kobcinta adeegyada bulshada caafimaadka waxbarashada iyo iyadoo dhammaan ay bulshada ay soo dhaweeyeen arrinkani gudoomiyaha ku xigeenka koowaad ee gobolka gedo Cusmaan Nuur Haaji macallimu Maxamed Hussein Al-Qaadi gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee gobolka gedo oo ka hadlay goobta ayaa ugu baaqay bulshada ku nool degmada Luuq in ay ka qayb qaataan horumarinta deegaanada hoos yimaada gobolka gedo maaha waraagneedana maaha qof inta kamada uu caafinaayo ma jirto inaan dhinac ka soo wada jeesano oo ciidamada la garab istaago maamulka la garab istaago yaan idin soo jeedinayna anaguna waxaan idin bal qaadayna inaanan idin qabsanin ee awooddu idinku aad yeelataan oo idinku aadna xukuntaan oo taladiina aadna siisaan oo tiraa halka hal la maro baarna insha allahu taala inaan samayno waxaan rabnaa meesha annaga nala soo magacaabay oo maanta magacaabis aan ku joogno kuwa annaga naga dambeeyo ama maamulkan maamulka ku xigo inay noqoto qof idinku aad rabtaan codkiina aad meesha ku geysataan waxaa laga yaabaa oo aniga haddaan ogsoonay shabaab markay shir qabtaan dadka way la hadlayaan oo keliya hal lama dhahayaan toori qaroofana waa la tusaa hadalka marka loo go-aameyna ciddii wax lagu arko waa la dilayan baa leeya dareera annaga waa wada hadlaynaa dad isla dhashaannahay waxaa kaloon mahad celinaya odayaasha dhammaantood halkan fadhiya annaga maamulka gobolkaan nahay ciddii gaar wax ku taganaysa waynoo imaan kartaa waanana ballansan kartaa waana xalinaynaa barnaamijkaas waxaa kaloon xalinaynaa cid alle ciddii wax tabanaysa ayna waa la kulmayna haddii la raali ka noqdo ugu dambeyntiina waxaa kulanka soo xiray bara saabka gobolka gedo maxamed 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 aadan iyadoo uu kulanka uu ku ammaanay shacabka degmada luuq isku xirnaanta golahaasi wuxuu noqonayaa golaha marjaca ee looga dambeeyo maamulka degmada looga dambeeyo wixii culays oo imaada wixii fulina intaba odayaashaas maamulku inay iska xijiyaan adeegii bulshada hadday noqon lahayd tabashadii bulshada maamulka waxaa ka fududaan lahaa dhibaato fara badan oo hadda laga tabanayo way ka fududaan lahayd golaha guurtida insha allah sida warasaha badan heer degmo waxaan ka codsanayaa gudoomiyuhu sida warasaha badan qoraalka inuu soo gudbiyo annaguna aan ansixino shaqadaasna ay u istaagaan heer gobolna insha allah waa la dhisi doonaa eedo ugaaskiiya jooga heer gobolna waa la dhisi doonaa oo gola guurti ah waxaan rabnaa golaha guurtidu inay noo shaqeeyaan waxaan sidoo kale rabnaa suu suldaanku sheegayay maanta ita garbahaare iyo luuq buulaxaawo iyo garbahaare ilaa ceeloq inaan la isku dhex socon karin waxaana hortaaganayiin dad yar oo tirsi badan lahayn ciidanka iyaguna degmooyinka uu go-doon iskaga yahay arrintaas sax maaha isku xiraan ciidanka inaan samayno gobolkiina la xoreeyo arrintaa taladeedii way socotaa keliya ciidanka tirsigiisa iyo tayadiisaba insha allah hadda waa diyaar sida ugu dhaqsaha badan howlgalkaas lagu sifaynayo gobolka dhexdiisana insha allah waa diyaar wey hawshaasna waa ku jirnaa nimankan duurka jooga ficilka ay sameeyaan ma inaan ka fiicnaana wey soo ma si kasta oo naga fiicnaan karno oo bulshanada ku kasban karno insha allah waa samaynaynaa ilaahay idinkiisa waxaan rabnaa ugu dambeys xal inaan helno annagoo isku duuban oo mida oo maamulka degmaduna hogaaminayo oo isku calolfayow insha allah inaan wax wada qabsano waxaa shaki ah qofna in wixiisa aan la haysan karin qofna wixiisa lama haysan karo laakiin shuruucdii iyo mustashigan ku xasilisanaynaa aada baan kaga mahadinaynaa sida wanaagsan ood noo soo dhaweyseen qeyralaha idin sii waysa joognaa oo isu soo laalaabanaynaa wax fara badan oo tabanaysaana insha allah inaan wax ka qabanaan aada u jecelnahay cabdinuur shablee xasan cabdinuur shikir raadiyahay telefishinka koonfur galbeed ee soomaaliya degmada luuq ganaane ee gobolka gedo